waxaan heesto waa lamaane waxay la qaadaysaa fanaanada weyn ee Khadra Cabdisalimo soo dhow Khadra adiguna ereyada wax iska leh een abwaan Cabdiwali Saxardiid een laxanka aniga isku dayay muusiga waa Ustaad Axmed Uli Ibraahim Maxamuud Furlane waa tahay dawasho wacan heestaasi Mahanu adkayste dawa Mahala rafiqa yurgo Adu yokson dibkayga Mahadi gudafta yebo Ebo Mahadi gudafta yebo Mahanu adkayste dawa Mahala rafiqa yurgo Adu yokson dibkayga Mahadi gudafta yebo Ebo Way mahadi gudafta yebo Telistar jiya Mahadi gutidi odaho Urkayiga kurreba bogo Ohiskayigu ilawin maalim Ano Telistar jiya Mahadi gutidi odaho Urkayiga kurreba bogo Ohiskayigu ilawin maalin Kudad Uboido haatan Marbadu haid badade qabta jacayl dareenka waqta ille Kudad Uboido haatan Marbadu haid badade qabta jacayl dareenka waqta ille Ana mantana is kere
ترن كوقتا إدلي أبان إبكو كوچه إلهي